بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله halkan waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha reer Soomaaliland ee u yimid madaxweynaha iyo murashaxa madaxweynaha inay soo dhaweeyaan laakiin nasiib darro ay ku hungoobeen iyada oo ay taas ku ka dambeeyo arrimahaasi safiirka Cali Aadan Cawaale oo uu dadkii jahawareeriyay oo qolaba meel u diray qaar tamar 5 ka u diray qaar uu modelkii u diray Crown Plaza qaar tamar 4 ka u diray taasna wuxuu u sameeyay in arrintaas ay tahay arrin aan loo dul qaadan doonin oo aanu ka daba shaqeyn doono aanu hadal weyn ka soo saari doono in jahawareerka dadka reer Soomaaliland inuu soo galo waxa weeyaan arrin fool xun weeyaan beenaha iyo arrimaha uu halka ka soo deynayna waxa kamid ahaa in uu markii dalka wafdigu joogay Imaaraadka Carabta inuu been noo sheegay uu yiri tamal 5 kii waa laga soo bedelay oo tamal 4 ka la imanaya ka bacdi haddana uu markii uu ogaaday in diyaaradda inay timid inuu yiri waxaanu imanaynaa maxaan ku raacay tamal 4 ka oo aan markaas aan cidnaan aan loo ogolaanaynin oo uu yiri xagga amniga awgsan beentiisa inay isburinayso Cali Aadan uma malaynayo inuu safiir damba ka sii ahaanayo wadanka UK taana waxaan codsi gudbinaynaa madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka kooyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waana maasantin jamhuurkana raalibanka ayaan ka eeganaysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan dareemaynaa foolxumo weyn oo ka dhacday airportka oo aanu garan laanahay meel wafdigii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii lala maray arrintaa waxaanu anagu arkaynaa ciddii gacanta ku haysay inay dhibaatadaa samaysay kana dambaysay waxaanu soo jeedinaa in tallaabo laga qaado ciddii arrintaa ka dambaysay السلام عليكم ما حمد كرايو waxaan ku hadlana garan maayo waxaan sheegay ma jirto wanaga cidada taagan wanaga darbiga loo dhiibay wanaga terminal aan jirin loo sheegay aad ayaan uga xumaay una cambaaraynayna hadii aan maahay dadkayga airport ku sugan safiirka u fadhiya Soomaaliland UK oo la yiraahdo Cali Aadan Cawaale waxaan la filaynin lagana filaynin maxaafid iyo mucaaradna uu ku dhaqmay waanu sameeyay malaayiin qof oo gobolada ka yimid oo meel kasta ka yimid oo xalay soo hoyday ayaa airportka taagan mana istaahilan deyn lagu yiraahdo maxay heeday ma arki karaysaan mana tagi karaysaan airportka adeertana waxaan ku suganay airportkii ilaa hadda waxaan taaganay terminal aan jirin oo sax ahayn taana waan cambaaraynaa waan ka soo horjeednaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi yesi sabootigii halkan xaflad aad balaaran ayaan doonayna ku sameeyay laakiin dee safiirkii baa nagu xumeeyay oo ilaahay baa ku dhaartay maartay information qaldan intuu dadka sii hadana information qaldan dadka siiyay marka halka waxoogaa yar oo kala jabay iyo waxa ku yara dhacay dadka confuse bay dadka qaadeen marka taas laga qurux badan in dadka la siiyo qurux badan wax cad maadaama ay dadku u helan yihiin madaxdooda inay soo dhaweeyaan marka waan islaamaya dhammaan meel kasta joogtaan khayr baad rajaynayaa waxaan maanta dareemayaa safiirka isagoo safiirkii ah oo wadankii Soomaaliland wadanka Ingiriiska u fadhiya aad iyo aad waxaan u dareemayaa sida barnaamijka uu dadka ugu xumeeyay anagu waxaanu dad Soomaaliland waxaanu dad xisbiga kulmiye ka tirsan dad u heegan baan nahay dad madaxweynahooda jecel baanu nahay waxaan jecel inaan soo dhaweyno marka wanaagii iyo kalgacalkii aan ku soo dhaweyn lahayn maanta safiirku nagaga ciyaaray waxa jeedadiisa Ilaahay baa og ma garanayo